saaka waxaa uu soo kacday dhahay gabar iskoolay imaatay waxaa dhahay maamada ilmahaado meeshooda xag yaalo xaafada jaamacadda shabeelle deegaanka garasbaalay ee duleedka muqdisho ayaa subaxnimadii saaka waxaa laga helay laba caruur oo lala'aa meydkooda oo bannaankan yaala waxaa ina loo sheegay in markaasi caruurta ee meydkooda halkan laga helay iyagoo kuwa qaar ay siriqsan yihiin halka midna la sheegay in ilkuhu ka daadsanaayeen labada caruurta ah oo midna shan jir ahaa midka kalena toddoba jir ahaa oo gabar iyo wiil kale ahaa meydkooda halkan laga helay qaar ka mid ah dadkii eelada la ahaa iyo sidoo kale dariskooda ayaan wax ka weydiinay dhacdadan iyo siday u dhacday halka laamaha ammaanku ay sidoo kale inay noo xaqiijiyeen in dhacdadan ay halkan ka dhacday oo meydka caruurta halkan lasoo dhigay sidoo kalena ay markaasi gacanta ku dhigeen ninkii qabay hooyada labadaas caruurta a dhashay gabar walaashay aad degan meeshaan tabeelaa leeyahay anagana magaaladan joogay markaasaa la yiray gabadhiyaa laba cunug maaragtay ee dhashay maaragtay meydkooda meel xaafadda agteeda laga helay marka xaligii ilmihii adeegii yaroo loo diray dukaan meesha agtooda loo diray adeegii marka loo diray maaragtay ilmihii waalo waa dib uma soo laabin xaldhan waa la raadinayay saakeena maaragtay meydkooda maaragtay xaafadda agteeda meel ah oo laga soo maaragtay laga arkay marka ilaa haddana maaragtay waa maaragtay baaritaankii wixii hawshii iska socoto askarti booliisku aa nala joogo wallaahi hadda wax hadda lagu tuumaya ma lahan kolley hadda wax hadda maaragtay maya hadda waxaa lahayaa le maaragtay yarkii adeerku ahaa bisaal hadda lahayaa oo maaragtay xogo ay maaragtay laga shigsan yahay bis wax kan fadlo zaa'id ma jiraan waxaan arkay xali ciyaalkii oo horta la lacsan yahay saaka waxaa uu soo kacday dhahay gabar iskoolay imaatay waxaa la dhahay maamada ilmahaado meeshooda xag yaalo marka maamadii meeshaa lagu soo wada orday waxaa la imaaday inii meeshooda meesha yaalo ilmihii si xunaa loo dilay halina hooyadii adeegay u dirsatay in dhugmaan u arkay meesha alxamdulilah bannaanka koraa la keensaday ciyaalka ilmihii had guri waa loo qaaday caruurta qof oo hadda oo loo saari karo ma lahan ilmihii hadda baaris lagu haayaa kole alxamdulilah maami ilmaheedla dhameyn waa ogtaa ilmo wax ka wadle ah dhacdo la yaab leh oo kana dhacday xaafadda jaamacadda Samsam gaar ahaan degmada isheeg adiga Garasbaalay marka dhacdadaas la yaabka leh saaka ayaa nagu soo dhacday anagoo jiif ayaa waxaa lagu dhahay wiilii gabar ayaa la dilay xaafadda ayaa lagu dilay marka aan soo baxayna waxaa ku imaaday wiilii gabar oo yariis oo toddoba jir ilaa shan jir oo yaalaan xaafadda adiga geeskan oo goofka xaggiis igu yaalan ayaa ugu imaaday markaasaa wareystay waxaa lagu dhahay maamada waatana xalay dhan ayay raadinaysay ilmahan marka xalay cishii camal waxay u dirsay lagu dhahay saliid iyo jubbo cunto ayada casho uu kari rabtay markaasaa lagu dhahay cuntadii cashadii waxay u kari rabtay buudka lagu soo tuuray ilmihiina way weysay xalay o dhan ilmaha raadinaysaa lagu dhahay markaa wareystan ilmaha waxaa lagu dhahay hadda intay yaalaan ilmihii ad wallahi qofkaasaa dilinaysa ma dhihi karo ilmihii waa meyd midka oo toddoba jirka wiilkan afka oo ilkihii ka daadsan yahay gabadhina bac ayaa lagu ceejiyo afka ayaa caro loogu shubay run ahaanti lama fiiri karba aragooda xataa la maqay asgarsan yihiin muddooyinkii dambe magaalada muqdisho waxaa ka dhacay dhacdooyinka ugubka sidaan oo kale maalmo ka hor ayay ahayd markii 21 caruura hooyo dhashay ninkeedii uu ku dilay degmada xamar jajab ee magaalada muqdisho cabdikariim cali aadan warbaahinta goobjoog deegaanka garasbaalay muqdisho